السلام عليكم قرابو كسو دوادا فيديوغينا العصب waxaan sii wadeynaa structureka marketka aan ka hadlaynay maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo taxanahan qaybta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo booskaneeto aad maqashaan oo probably iga maqashaan boqol jeer muxuu yahay ma aad taqaanaanba okay so maxaynu niri tookada waxaynu niri suuqa wuxuu sameeyaa wuxuu sameeyaa impulsive correction impulsive so mar walba impulsive sameeyo wuxuu sameynayaa high swing high iyo swing low wax walba gudihiisa ku jirana waa structure-kii uu abuurayo suu haddana maxaa la dhahaa u jabiyo ama hoos ama kor in this case waa markuu continuation u jibinayo macnaheeda maxaa weeyaan suuqan wuxuu ka yimid probably maxaa la dhahaa hoos oo wuxuu ku socdaa buy so maxaa dhacaya marka suuqan marka waxaan ka filanaynaa of course inuu continuation ku sii socdo oo buy u sii socdo so uptrend baynu ku jirnaa downtrend waa the same thing okay laakiin uptrend ka intuu sayaa so marka maxaan sugeynaa suuqa inuu structure sameysto oo probably meelahan demand yaalo ama order block meelahanito yaalo in laga soo push gareeyo oo uu buy aado oo uu sameeyo impulsive kale so marka maxaa meeshan ku dhacay mar alaal markii lacagta continuation lagu jiro macnaheedu waxa waa controlka waxa haayo buyers in this case uptrend uu yahay continuation oo uptrend ah oo bullish ah macnaheedu waxa waa controlka waxa haayo buyers ama se demand ka ayaa control ka hayo so suppliers ama sellers kana waa daciif so taas maxay keenaysaa marka maadaama suppliers ka barooyinka u dhigtaan meel kasto high ah demanding ay u dhigtaan meel kasto low ah in this case waxa daciif ah swing lowgi so waxa la dhahaa marka weak swing high sorry marka waxa daciif ah swing high waxa lagu wacaa weak high macnaheedu weak of English waa daciif so waa high daciif ah okay meesha kore ayaa daciif ah so continuation baa dhacaya sidii suuqa baa u sameynaya so mar alaara markii high la jabiyo maxaa dhacaya marka waxa dhacayo break of structure so buy-gi hore meeshii high-gi hore ayaa la jibinaya high cusub ayaa la sameynaya so suuqan waxaan control high baynu niri buyerska taasna waxay ku tusaysaa in hagaajista mar okay so taasna waxay ku tusaysaa suuqaanito inuu controlkiisa hayo buyerska oo kor loo jibiyo so structure-kii maxaynu niri swing high-ga iyo swing low-ga dhexdooda waxa ka dhacay waa within structure laakiin maxaa la sameeyay structure-ka ayaa la jibiyay maxaa dhacay new swing low iyo swing high ayaa dhacay so marka waxaan soo durjinayaa swing low-gayga iyo swing high-ga meesha uu ku egaa maxaan sugayaa marka inuu structure kala sameysto oo haddana jibiyo maxaa dhacay new waxaa dhacay impulsive meeshaas maxay ku tusaysaa in haddana la jibiyay maxaa dhahay structure-kii hore oo uu sameysmay new maxaa la dhahay boss and break off structure sorry here okay marka waxa dhacay break of structure cusub so suuqi wuxuu sameynayaa impulsive cusub structure cusub ayuu ku kor sameynayaa kii hore uu soo jibiyay and then sidaas ku soconaysaa ilaa uu ka dhaco maxaa ilaa la jibiyo lowgii oo reversal dhaco taas insha Allah choga waxaan ka hadli doonaa video soo socda marka haddaan suuqa hal mar galno on idin tuso the last thing hal mar ina idin micneeyo marro qaarkood maxaa dhaco marka suuqa marro qaarkood waxa dhaco mar walba uu jibiyo structure-ka waa inuu sameeyaa structure cusub uu ku soo noqdaa structure-kii uu jabiyo order block ama demand ka qaataa ka bacdi si jabiya so marka qaarkood maxaa dhaca marka hadii higher time frame supply ku yaalo oo meel ka koreysa ama haduu sal yahay demand meel hoose ku yaalo looga yeerayo suuqa ma u faa'iisanayo inuu ku soo noqdo suuqa oo nasashasaas u dheer ma sameynayo wuxuu sameynayaa clear flag yar and then wuu sii soconaya marka boss wuxuu sameynayaa ka yar bossaskii kale laakiin enough ah uu ku jibinayo marka adiga
maadaama uu dhacay maxaa la dhahay booskanito oo haddana booskan kala dhacay adi continuation baa ku xisaabaysaa mar walba ilaa waxa dhan la soo jibiyo oo uu ku siiyo saan okay 4 hour waaye waxaa la tegay supply culus oo daily ah oo aan ka sugay inay wax soo jibiso oo ay chock samayso okay that's another story okay laakiin adiga as long uu booska socdo waa inaad ku xisaabtanta inaad buy u raacdo suuqaas so ruleka koowaad waxa waaye markuu jibiyo inuu kusoo noqdo structure-ka 80% of the time uu sameeyaa saas 20% waxaa jirta uu sameeyo oo meel higher time frame looga yeerayo oo just flag yaro flat camal sameeyo uu sii socdo so marka aniga waxaan sugayaa koo markuu jibiyo inuu sameysto structure-kaas uu sameysanay inuu within structure-ka uu kusoo noqdo structure-kii koowaad hadduu kusoo noqon inuu jabiyana day markaas waxa waaye tan waxay noqon kartaa liquidity so unless aad 15 minutes gudihiisa ku dhex shaqaysanaynin haddii 4 hour kusaan u samaysmayo waa kugu adkaan inaad ku dhex shaqaysatay so you have to know which time frame adi aad ku shaqaysanaysa ku xiran tahay so waxaad sugaysaa kaliya inuu ku tuso saan fiican oo aad kaga shaqaysan kartid haddaa 4 hour kaliya ku eg tahay okay 4 hour example ahaan maadaama 4 hour ka joogno so labadaas sayta wayaan marka oo ah inuu kow jibiyo tan labaad inuu kusoo noqdo structure-kii hadduusan kusoo noqonina aad sugtid ilaa uu ku siiyo maxaa la dhahay structure fiican oo aad macnaheedu waxaa booskan labaad hadduu dhaco then waxaa sugaysaa impulsive-kan inuu mar kale maxaa la dhahay structure-kiisa kusoo noqdo wadana sii jibiyo oo aad isku socotay ilaa uu dhaco maxaa la dhahay reversal so marka haddii aan hadeertaan tagno suuqa dhex galno oo idin tuso let's cut a little bit meesha nooga jir okay si fudud sida labada waxba idinku tuso maxaa marka suuqan u jeedaan suuqan wuxuu soo dhacay wuxuu sameeyay booskii ugu dambeeyay uu sameeyay wax kana right inta boos yara ku jira asagana kana boos kale kii aan idin sheegaa oo structure-ka kusoo noqonay inkastoo wax yar kusoo noqday may kuma soo noqon so hadda marka maxaa dhacay suuqa waxaa dhacay boos samaha so booska markuu dhaco waxaa jiraan waxyaalo kale videoyaasha soo socda aan kugu micnayn doono oo order blogyada ama in this case maadaama sell yahay demand supply-yada aan ku xisaabtami karin hadhow suuqa laga soo tuuro ayaa jirta taas insha Allah marka videoyaasha dhan dhameena falanqayn guud sameyn karna laakiin waxaan ku ekaanaa kaliya booska maxaana neer marka lacagtan inta way soo jibisay maxaan sugaa hadda waxaan sugaa inay ku noqoto structure-kii oo haddana corrective ahaan ugu noqoto ka bacda haddana impulsive ku soo dhacdo yes mar waa jirtaa oo hal mar impulsive uu ku noqonayo oo waxay ugu wacan V recovery okay laakiin ama V recovery ha ahaada ama si corrective ha ku soo noqdo again 80% corrective ku soo noqdaa laakiin markaas waa jirtaa V recovery so especially lower time frame-ka maxaan sugayaa ani marka suuqan waxaan sugayaa in uu structure sameeyo oo haddana la soo jibiyo oo boos cusub ku jiro waayo continuation haddii uu boos dhaco jihadaas uu booska u dhacay adina ka raacsatid weeyaan suuqa macnaheedu maxay tahay suuqan wuxuu ku socdaa sell so booska dhacay waa bearish waa sell somaha so ana suuqina sell ka raadsho waa buy kama raadin kari haddaan buy ka raadinaa oo lower time frame haddaan 4 hour ku joogo 15 minute-ka yes contra trade baa la dhahaa waa u qaadan karaayo maybe ilaa order block aan isleeyahay kan ugu horeeyo oo lasoo qaadan karo waa ka cuni karaa laakiin waa contra trade so mar alaal markuu rabo kugu soo kala fireen karaa ma ku xisaabtami karsid 90% laakiin pro trade waa ku xisaabtami kartaa inuu boos cusub dhaco oo maadaama ka noqday aad meelahaas ka soo qaadatid ilaa maxallowgii ugu dambeeyay oo la gaaro oo week lowga ah ilaa laga gaaray suuq waa haysan kartaa waayo waxaa tahay pro trade okay waliba dadka advance-ka si ah markii la jibi xataa way sii haystaa ilaa uu jiro demand isleeyihiin culus uu suuq u socdo taas waa marka advance-ka noqotay adiga qofka waxa ku xisaabtami karaa inta isku hubtid waxa waa ilaa ilowga sito
laga tagayo. Okay, so hadda aan sii wada marka. Okay, suuqa muxuu sameeyay wuxuu ku soo noqday meel uu ka kala fireen karo. Okay, suuqa hadda qaadanaysid oo pro trade u qaadanaysid ma ilaa intee hayn kartaa waxa hayn kartaa ilaa iyo boska cusub oo uu suuqan sameyn karo. So intaad ka soo galaysaa ilaa ay meeshaas ayaa haysan kartaa. So let's see, boom, maxaa dhacay? Bos cusub baa dhacay. Continuation suuqan ku jira. maxaan suuga haddana inuu structure-ka ku soo noqdo. Markuu impulsive xoogan dhaco, in this case or another case, I'm not sure do kan yahay ma kan. Markuu impulsive xoogan dhaco, marka qarka suuqa kuma soo noqdo structure-ka. So sidiisuu ku soconaya. Kan hadda uu ku soo noqdo waayo boska wax kana maxaa u jeedaa structure-ka lagu soo noqdo. So dan boska san u soo jiido, maxaa jeedaa structure-ka lagu soo noqdo. So order block probably lower time frame meelahan ku jiro ayaa laga qaataa. So suuqi silo ku sii socda. So kanna maxaa waa boss yar. Waa boss yar oo meeshan ka dhacay, right? So maxaan sugaa haddana inuu structure-ka ku soo noqdo uu soo qaato. Okay, structure-ka ma ku soo noqday? Rabbi af kula soo galay. maxaa dhacay inta? waxaan dhacay another boss, right? Then structure-kii ma ku noqday? Haa wuu ku noqday. And so on. Ilaa uu reversal ka dhaco adiga sidaasaad ku jiraysaa. Because suuqa continuation u qaadanaysa, continuation-ka ku sii soconaysa. Okay? So boska lagu sheegay marka waa intaasayto. So inshallah backtesting ku sameeya boss kasto dhaco. Marka laba boss ayaa jira. midna waxa la major, midna waxa la internal. Major-ka waa kan midka weyn oo gees ila geeska kale la jabinayo weeyaan. Okay? So kan major-ka ah iyo kuwaaneta yaryar oo lugtaas wax jabinaysan ay ka sameeyso waxa weeyaan internal. So adig waxa xoog saaraysa waa internal-ka because meeshas waa waxa rabta inaad ka shaqaysadid. Boy major-ka lagu sheegay wax kala ma ahineen waa higher time frame in internal kiis. Haddaan dayga aadon mar maxay ii muuqanaysaa soo jeedid waa lugtii dayga kan ayaa jiro isagana ah major markaan dayga ku jiro. Okay? haddaan tago weekly time frame maxay tusaysaa waa lugtii weekly time frame-ka. So soo jeedid haddaa aragtid major iyo maxaa la dhahaye هذا مقشيت محل هاي internal وجس لوكتاس وهذا 4 hour أنا حسابنا إنه كان major كنا وهاي time frame كده مركب ما استعمالي دونتي major internal وهاي أدي time frame كأكو قرنسا. so أنا مرة والبو أنا ماشان جو واحد زمانه click واحد كو قرنا يا daily boss for example. okay مركب لابد كو سميه template بنتجيا واحد لها save as daily boss. So inta waxaan ku qoranayaa daily boss si uu igu save gareeyo. Hadda wuu ii save gareeyay soo ma baahna inaan save gareeyo. Hadda maxay meeshan kaaga soo baxayo waxa kaaga soo baxay maxaa la dhahay daily boss-ki. So haddii aan inta soo galo ama inta aan galo maxaa rabo 4 hour inaan dhaho wuu igu jiraa. Soo ma jeedin 4 hour baan ku qorayaa wuu igu qormaya. Kan haddaan rabo inaan kan daily ku qoro template kan taabanaya click oo dhinac midig right click and then waxaan tagayaa daily boss waa kan ugu qoran yahay and so on. marka intaas weeyaan bosska inta aan ku macneenayo insha Allah taala kan soo socdo waxaan sameynaynaa bosska markuu dhamaado oo reversal sameynaa oo choke la yiraahdo ama change of trend wixii markaasito wadii kal macneen doona insha Allah ayaan sagan ku macneen doonaa taxanaheena waa inuu video soo socdo wabillahi tawfiiq.